ciidamo ka tirsan kuwa qaybta 27-aad ay wehelinayaan kuwa ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa weerar ku qaaday deegaanka Qowlada oo dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo hoggaaminaya sargaar lagu magacaabo Taliya Nuur Dheere oo ka soo horjeeda Hirshabeelle. Ciidamadan la weeraray ee ku sugan deegaanka Qowlada ayaa ah kuwii habeen ka hor magaalada Beledweyne kula dagaalamay ciidamo u galbinaya guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, halkaasi uu ka dhashay khasaare kala duwan. Goob joogayaal ku sugan halka uu dagaalku ka dhacay ayaa Jubaland TV u xaqiijiyeen uu jiro khasaare kala duwan, balse aanan ilaa hadda la xaqiijin karin tirada rasmiga ah. Dhinaca kale, mudaharaad xooggan oo looga soo horjeeda dagaalka saaki ka dhacay Qowlada ayaa marqura ka bilowday gudaha magaalada. Waxaa xirmay ganacsiga magaalada, waxaana hakaday isku socodka dadka iyo gaadiidka. Kadib mudaharaadyo xooggan oo marqura qabsaday magaalada, dhagaxaan ayaa lagu jiray waddada dheer ee laamiga ah. Oo kuwan qaar ka mid ah mudaharaadayaasha oo la hadlay Jubaland TV: marka koowaad, waxa aan ka xumahay ama aan ka xunnahay waxa dhacay maanta oo dagaalka ah, aad baan uga xunnahay. Fiirsada laamiga soo weegaha fiirsada, bal u fiirsada soo laamiga weegaha fiirsada. Waa shacabkii oo kacay, shacabkii oo kacay. Waxaan maanta isugu soo baxnay haddii aan nahay shacabka reer Hiiraan, qaasatan shacabka magaalada Beledweyne ku nool, in si kas ah ama mataqaanaa cadaan galdarre cadaanan ku soo qaaday, taasoo nooga timid dowladda federaalka xaggeeda. Waxaan rabnaa marka dadka mas-uuliyiinta ah ee gobolkan u dhashay, ee dadkan ka dhashay, ee mataqaanaa maalin walba in shacabkan lagu gumaado la raba, iyagana ka aqbalaayo waxyaabaha shacabkan lagu gumaado ay ka aqbalaayo, waa nasiib darro in mas-uuliyiin aanahay ay yiraahdaan shacabkaana matalnaana ay yiraahdaan maalin walbana habeen walbana ay dilaan canug yar oo bajaaj wada ay dilaan, ay ciidamadoodu ay dilaan. Waxaa ognahay siyaasadda waa la soconaa jeneraal Xaadoole iyo Masdile iyo Seney Muqdisho inay dhabooyin wadooyin xirtaan cid weerartana ma jirto, tartiibna waa looga bixaa tiradiisa markuu shiran leeyahay. Beledweyne cid qori ku dhex qaadan kartay, cid wada xiri karta ma jirto. Ma dadkaasaa waxay ka fiican yihiin dadkeena? Xaaladda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa kacsan, dadkuna waxay aad u hadal hayaan dagaalka saaki marqura ka bilowday deegaanka Qowlada oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidamo uu wato Taliya Nuur Dheere oo ka soo horjeeda maamulka Hirshabeelle, balse aanan ilaa iyo hadda la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka. Cabdisamed Cilmi Cabdiraadiya, iyo TV-ga Jubaland, Beledweyne.